داهر جامع ديريه قدوميها أورك النافذة يا سومالي لان وكور بيحيي حالة دقود أورك النافذة أيام مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وحاود ري عصي كاس او اه انو حلك كقاضو اسلام كان قف اقل ما اوكينو وزارد دا شاق قلنتا يارمها بلشد يا سومالي لان او شيغي اني تاي وزارد او شاقيسا دادك دانير تا يولي وسيدو كالي دادك جلع سن ما دامو اي تاي وزارد دي ارمها بلشد قدوميه وحاو شاقي إن وزيركا شاق قلنتا يارمها بلشد يا سومالي لان مروو هند جامع قاني اي قبتاي دوركي اي كل هيد وزارد دا اي قودهان ارمها بلشد سيدي اي وحوقا قبل لهايد وحان لاي هاي مدنا مدح فويني انو كاقف هاي دي سنين من اسمد عيد او قيد دورت بلشد انو ندر انو قدوميه وحي وحي بلشد او قولي دا ترفير سومالي لان هدي كل سومالي لان قدوميه يعني وضتك وچه السن xilligan adkaayay lagu jirana wa ku ogol liita een laba meelood ee gacmaha ku filinay aan yareen meel weyn oo soo socota oo gudida karoor faliska waxay noo balan qaadeen oo aan ku codsanay inaanay xaafadna wax ugu darin dadka naafada ah way noo soo socota meel la waxad mooddaa inay gabtay dadkii naafada ah oo reer Soomaaliyeeno tii wasaaradda madaxweynuhu noo idmaday ee arrimaha bulshadu waxad mooddaa in gacanteedu ay lagu yartahay hadda shalay een way noo yeedhay iyadoo waligaa noo yeedhin toban qoys oo ka mid ah oo kuwii ugu jilicsanaa bulshada reer Soomaaliland ayay noocii noo siisay raashin toban qoysna kamaana filayntii toban qoysna wasaaradda kamaana filayna waxaan ka filaynay in ay reer Soomaaliland dadka naafada ah waxay u qabanayso uu noqdo 170 mudan madaxweyne di fariimaha malaama furtid mana eegtid kumana soo gaadhaane maanta fariintayda waxaan doonaynaa inay ku soo gaadho madaxweyne waad bulshada u soo jeesato u dhagan ugulaato mudan madaxweyne haddaan nahay gudoomiye ururka naafada Soomaaliland aniga oo ku hadlaya afka naafada reer Soomaaliland ilaa ciirgaabo ilaa galbeed ilaa bari waxaanu ka codsanaynaa dhammaantayo in aad wasaaradda arrimaha bulshada wasiir dantka u qalanma oo wax noo qabta inaad noo keento mudan madaxweyne wasiirka shaqadiisa gaba wasaaradda deemu yibsan waxaan leenahay wasiir hinda jaamac xirsi gaani ta way gabtay shaqadii loo idmaday iyo qaran kuwa idmaday way ka gaabisay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa billaahi calaykum wasaaradaha inaad madaxweyne dhaliisha ay soo hooyaan dushay kaa saaran tahay waana taariikh ku qormaysa waana taariikh ku qormaysa muddo xileedkaaga waxaad mooda madaxweyne inaad ku dhagaalaysay shacabkii reer Soomaaliland hadday naafay yihiin yaday jilicsan yihiin yaday dayar yihiin yaday darbitiif yihiin cid kasta oo cabata dhaliisheedu madaxweynaha duska saaranta geesta kale gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland waxa uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyey sidoo hantidii dowladda uga soo celiyay shacabka taa beddelkeedana waxa uu madaxweynaha ka codsaday iyagana loo soo celiyo hanti uu sheegay inay ka maqan tahay ururka naafada ee Soomaaliland mudane madaxweyne waan kugu hambalyeynayaa hantida qaranka la soo celiyaa tiri wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaan ku hambalyeynaa hadal uu yidhi maalin dhaweyd nin iyo xoolihii aragtiba ka dhexaysa mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa dee nin iyo xoolihii aragtiba ka dhexayse haddaanu nahay bahda naafada reer Soomaaliland annagana waxaad noo soo celisaa xaruntii specialiska argaysa dadka naafada gacantooda ku soo celi madaxweyne Soomaaliland xarunta sal ku lahayn madaxweyne Soomaaliland ba waxaanu ku lahayn xarunta xarunta markii hore waxa gacanta ku hayay madaxweyne qof aan naafahayn maanta waxaan ka codsanaynaa madaxweyne in qof naafaa nalogu dhiibo xaruntii nalo socdiyo Soomaaliland dalkeena wuxuu leeyahay urur la yiraahdo ururka naafada Soomaaliland ee qaranka adiga ayaa ku doortay markaa aniga marka su'aasha kaga jawaabo taas waa dalad heer qaran kaasar wax isku khaldama maaha dalad waa dalad heer qaran dalada waxa la yiraahdaa SNDF aniguna waxaan gudoomiye u ahay ururka naafada Soomaaliland kaasoo ah urur ay u yimaadeen bulshada aan matalay ee naafada ah doorashadii sidoo kale joogtay markii tii u dambeysay xilka markaa taasi dalada iyo ururka kaasaro waxna waa urur waxna waa dalad heer qaran marka forumku waa wax jira waanu ku taageersanahay waa heer qaran SNDF baa la yiraahdaa anaguna ururkii naafada Soomaaliland diban Cismaan Cali telefishan Kariyal Hargeysa.